الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا إلهي بقى محمد أسألك سبحانه وتعالى محمد أسكتي عن مانتا أو تاريخ هاي شان يتوانكي بشي شنات لو تكون إكوي لبانتنك وحان ماشان السبوء إيماني أنا وفقه وان أرضي ذي معلمينتي معتك الصديقة بنت الصديق معتك أصغري لو يقاني مقعيس الهجري عائشة بنت أبي بكر كدبنا ظروفه إيا أرهمنا سوى جهي دفتر عن مقع أسلا أبو ريني وحان مانت اسبوع إيمانا ماشا كان عن باق عن أودرنا مكتوبات ما حد مرين أقوم هذين إينا مضانا هنا مضانا آدم بره دعالي أنتي ونوات تري إيو ونوات قفتي وحان هدى ماشا قصو مبوضو كرمانها إلى الخير حسيو نسيي مارتي ماشان هذا أنت قلنا يا معد هذا سلك هو ينوقع لسي جلاسيو كل كي بمرك أنا ويا راضي أرتيد ما بدخل جلاسي ديري الله بحدي كدي مرك مبنا هنا وهو نسيي كل وين وما أرتاي أسرع إسلام ماشي محافظة أحد ويا كل كي أسرع ها يو هذا أنا وهو ما بلا اسمه يسي ومرك كواد وكجح تبقل أما طبعا جلاس مرك كل كي أسرع اسمه يسي هذا هو صعدة ما شاء الله إلهي وحقه يديني نسيلا فضوض وإلهي وفضي إنه أبلاوه إنه هذا نسيلا كل أما يستري لها إلهي حقه فضيه مركا ما أنت وحان سوء إيماني وحان نقاس أن أم هذا نينا مضان هنا إلهي ها بركي أدوني آخر وإلهي كل إيمانيه إنتان كذب وحان روا إنا نباق ماشان أو بديره هوينك خود معتب كل نور مقادة قارت الحيادة خاصهان حافظها بور أركي إلى بروفيس ولا افتن الى الجدود انت قد احيسو الى برسانتا وحاوي نعمة يا ما ارتاي نوو اما ارتاي كليني انا وماشان الفرنة نعمة دي بان صادو نسي نعمة دا ايضا وحان ابو باقيا هوينك ان انت فائدة استان محايري واشي ما ارتاي روحا مسلم تان روشي سادوية اخر وكون اولان لها مركا هوين كان ام بدن ادي او غباحين هين ارنتا ايضا marka waqtigii lagu cudur daaran lahaa jahli baa ihaya ama meel aan wax ka barto ma laha ama waxbarashada ciriir isaga jirtay maanta lama joogo nicmada baa guriga noogu imaatay marka haweenka waxaan u baaqayaa nicmada ayada inay ka faa'iideystaan salaam ala rasuulillah allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina muhammad sidii gabadh walaashay ay dhahday baan anigana ka daba jeedaa alxamdulillah ilaahay baan ugu mahadinayna horta awalan wa aakhiran nimcooyinka faraha badan oo isdaba taallo aan la maartay aan la koobi karna siiye intaa kadib arrinta iyada waxaa weeye shukri yaa nagu waajibe ma aha nimcada buu ilaahay ku siiyey alxamdulillah inaan adag gogosha gasha ma aha waxaa weeye shukriga waxaa waaye waa ficil inaan la imaato afcaashiyaan wadna hadda anaga oo eh shukri noqi ilaahi subxaana watacaala u dhicmalo aala daa-uuda shukran ree aala daa-uud shukri camal sameeya camalka iyo isaga ahaa qool kale kuma daayni karno waa laasima inaan ficil la sameeyo marka waxaan rabay inaan adkeeyo baaqa gabadha walaasheenaga ee soo jeedisay oo eh xagga haweenka jinsigooda eh ama jinsiga anaga eh inaan wax u akhrino ay soo baxaan guriga ay kasoo baxaan runtii maanta marka la fikiriyo qaybta anagi waa nagala dhexlay haday noqoto diini waan la yacannahay waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysano sifa ilaahay subxaana watacaala hortiisa annagana maaragta beri aan maaragta oga baxno xujadina saareen ummadan kalena aan ku badbaadino arrintaasaan rabi inaan adkeyno oon leenahay haweenka usoo bax ilaahay dartii saacado kooban daraad usoo baxa oo tacliinta diiniga barta anagoo dumaroo sidiinoo kalaa diyaadini eh wanii soo barane oo waxaan baran wax u baahan anaga waxaan bari rabno waxaan barna waa dumar dumarkiina maanta say ogtihiin waxay noqdeen aalad lagu adeegsado fitanta iyo maaragta iyo social media mase xunna weli qaab xunna weli loo isticmaalo marka waxaan rabay inaan dhaho walaalayaa ilaahay ka cabsada waxaa waaye fitantii nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay waqtigan joogna oo dhehe fitanta waxay isku jari sida habeenkii dharaart camar isku goyaan isku jari saaca saacada isku jari ilaa guryaha sarre ay soo geli maanta waxaa arkay qof qolkiisa ku jiro oo laga yaaba caalamka inuu dembigiisa o dhan uu gaarsiiyo oo kelimada ise ka baxday inuu maaragtay caalamka o dhan ay gaarto hasha kelimadaasna waxaa waaye waa tan ku tilmaamay culayskeeda nabiga calayhi isalaam inay maaragta ay sii socon doonto ilaa qiyaami saaca markay ruuxa afkiisa ka baxdo ilaa qiyaam saaca inay sii socon doonto ay gaari doonin qacriga meesha loogu talagalay marka culayskaas isaga eh qoolkaas wataa marka waxaan rabay dumarka jinsiga anaga inaan ugu baaqo inay ilaahay ka cabsadaan oo maaragta fitantan iyo waxaan socoto ay ka qayb qaadanin
أي مارت إلى أصول نقضان وحنول أورغ مسؤولية كوبا وأنك عبادة إلى سبحانه وتعالى إن كل عابنه على علمي على بصيرة إن كل عابنه إن ما بدل من مارت إن كل جرنه شاشة الكئه وحدا إنك مجر أي ورق يضمر بيدن أو جري خاصة أنا كحاوي وأفض من هاي إن رعنه في تن مارت إن هو ذا سي مارت بحس كفاء وشقيس قال سيدا ما سحون إنه الاستعماله وأفض من هاي إن نسر من أقلب مارت لسوع عليه ودين إلى سبحانه وتعالى وسوع عليه ومارته إن أنا قارن قلنا ضد مسؤول جي هاي ومارته ضد مسؤول أها ضد التاجن ومارته قد وفعلا سي مارته إلى سبحانه وتعالى ونقول طلق الأغص وبحن مسؤولية دانجة إن رنتي مركي ما أنت لده هواين كحي ليه الحرية الجنسية ليه لده إن حي وحي وحي مارت ضد هلاك بضم بعد عمل شيء ده ضد روح محل حق لها محل ولها كل مارته وإسكاك ده سمين وكسي وايم حي لي ومؤور وكسي لا يقف ضمر كدرة ده نقطة مركو حارمني إلى إن لقيا أو الوصى النقض كتاب الله سبحانه وتعالى يسون ذي سئ ماش أنك نلجوجي إن نجون إن مرته أن تجنا نار من أوبا قد مركا الحمد لله والصلاة على الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنا وحار وحير والدعاء إن نسيب مضنا إن شاء الله مضنا هنا هذا مبرد دعاء إن أد وناك بدن واي أد بنو نقرب قلي garab kisa inuu ilaahay galan ilaahay uga bari hayna ilaahay garab kisa ha galo ilaahay khair badan ha waafajiso khairka ugu tartamahay oo ilaahay dartiis wax ugu qabanayo ilaahay isagana khair badan ha waafaji adduunyada akharabo meesha aragtay qurux badan buu nasiiyay hadana uu noo dhiso dhismoona ugu daray waxaan leenahay waad mahadsantahay shukran khair fara badan allah ku siiyo meesha wuxuu oolaniyooda si uu noo sheegay waqti hooyadiisa way hooyadii allah u naxariisto allahna ha gaarsiiyo الله جارسيو دقدو بحي هويس الله اوغنا خريستو اسغنا waxaan leena adigana allah kuuguna xariisto awlaadaada iyo haaskaada ilaahay hadii barakeeyo adoonkana naxma akhra fil janna ilaahay kaaga barihayna ilaahay waxaan kaaga barayna inuu masuuliyadii adoonka waxad ka hayso ilaahay uu ku fududeeyo oo garab kuugu noqdo allah kaaga barayna anaga waadna garab gashay ducaan ku hayna habeenay dharaar insha allah ilaahay baan ku barihayna waxaan ku leenahay garabkaada gaar guuleyso wadiga aadan oo ilaahay san kaaga barina adoon naxma akhra fil janna adi iyo waalidiinta iyo awlaadaada oo ilaahay khair badan iyo baraka allah idin siiyo ilaahayna ha ka aqbalo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaah subxaana watacaala baa mahad iska leh ilaahay nagu kulmiyey halkan oo nabadna nagu dhameeyey bisha barakaysneed ee ramadaan ilaah subxaana watacaala baa mahad iska leh cibaadooyinkii waxyaabihii soo sameeyey ilaah naga aqbalo anagii dhammaan muslimiinta inta soo soomanaydbo intaas kadib anigu waxaan ka mid ahay ardayda macadka عاشق بنت أبي بكر خيان كامد هاي صديقة بنت صديقة عفان مقعي هروالي بدلي مركا حاربا إن هل كان كور بحيو إن وحيابي معتك مركا سوق لي سيدي آنها إيو وقتقان ماشي أن تاقان هاي أيان رو إن كور بحيو إن الحمد لله هرتو قف علم الآن ما إهين لكن علم إله سبحانه وتعالى وبذي وبكدقي إلا لما شؤوا لهين وإلا سبحانه وتعالى حد وقتلق لأوسان لهين أيو جوغا marka meeshan urkan soo galay waxaan islahaa cilmi yaleedahay laakiin waxaan rabtaa wax yar oo ziyada ah baan isdhahay laakiin hadda waxaan ogaaday waxyaabihii yaraa aan haysteen ay ku filneen oo wax ka badan oo ziyada ah inaan u sii baahan yahay marka alxamdulillaah meeshan wax badan aan ku barnaa cashiraan ku qaadanaa cashiradan ka qaadanaa waxaa ka mid ah fiqiga siiraha nabiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinkii saxaabada ee nabiyaasha calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ku qaadanaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah waxaan ku qaadanaa fiqiga iyo waxyaabaha la midka ee qur-aanka iyo axaadiista ku soo aroray alxamdulillaah waxaas dhan ilaah subxaana watacaala baa noo suurtageliyey inaan barano kadibna waxaa noo suurtageliyey macalimiintii dadaalkaa sameeyey kana soo baxeen xaafadda inay usoo baxaan oo inay ka qabtaan macaayidda ka mid ah xaafadda iftiin inay ka qabtaan marka hore taas ayagaa ugu mahadcelinayaa ilaah subxaana watacaala meeshay doonayaan oo ay ugu horeyso janno ilaah subxaana watacaala ha ugu abaalgudo midda xigtana hiigsiga madarasada ay leedahay inay ballaarato intan ka sii weynaato iyaga doonayaan ilaah subxaana watacaala ha gaarsiiyo insha allahu tacaala marka meeshan wax cilmi badan baa lagu qaataa waxaana wax ka bartaan arday isugu jiro maamooyin iyo dhallinyaro isugu jiraan maamooyinkaasi dhallinyaradaas markay meeshan qaarkooda soo gariyeen qaar oo waxay ahaayeen cilmi la-aan ah laakiin hadda qof walba meeshan imaada mahadda ma ogiye wax kale oo hadda u haya ma jirto marka ilaah subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku dhahay wamaa yastawi alacmaa walbasiir ma sinno qofka indhahala iyo qofka indhahale
marka qofka markuu wax u garanaynin waa qof aan indha lahayn, markuu indha uu markuu wax bartana qof iftiinka bini'aadamka iyo wax walba uu ku arko aqoonsiga iftiinka cilmiga u baxaya ayuu noqonay. Marka ilaah subxaanahu wa tacaala baa mahadla iska le alayna waafajiyey inaan wax barano guridan naga soo bixiyey allahaas ayaa mahadii shukri u sugnaatay. intaas kadib baaqa aan diraa waxay tahay dhammaan dadka annagana lamidka ah oo hooyooyinka ah ama ardayda ama bilcalam macnaha dumarka kale ee xaafadaha joogo, waxaan ugu baaqayaa kuwa macadkan u dhow iyo kuwa kale hadda loo dhisay ee xaggaas meesha prisont lagu dhisayabo inay kasoo qayb galaan waxbarashada markii la furo. hadda waxaa la furayaa taariikh 20 bishan dhexdeeda la furay. marka insha allahu tacaala qof kasta oo rabo inuu cilmi barto uu ka faa'iideysto dunka intuu joogo waxaa leeyahay anigu waxbarashada haloo soo baxo. inta mahadcelin weyn oo weyn oo la koobi karin, markaa ducayar baa ku kabi meeshan. ilaahay idinka sijaanta fardowsa allah ugu bishaareeyo, waxa uu doonayo san allah ha siiyo, waalidkiisana jannata fardowsa allah ha geliyo meeshan uu u bixiyo, awlaadana baari allah ooga dhigo, allah u barakeeyo wax uu hayo, geedka uu qabto geed mirale allah ka dhigo, geedku qabto geed mirale allah ka dhigo, waalidiisiinsana jannata fardowsa allah ugu bishaareeyo, cimrigiisana allah ha dheereeyo, cibaadasana allah ha siiyo, awlaada iyo allah u barakeeyo. ilaahay idinkiis gabdhaha meeshan noo fureen oo na keeneen oo annagana aan waxna bareen cimri cimrigood allah ha dheereeyo. وتكبيرات إخواني بقواني وإيماني وتكبيرات